أمنiga سومالية غارahan مغالادة مقدشو وا او كييرو واناكسانا بليهي دوا سيدا وايادان او يهي لكن مالمahan وحا كوسو بطاي فلالكا أمن الدرادة ولو هاي أداها أمانكا اي وادان دادا لحوغن هاسايا شي دوركي بلوت إلا سو دافاي قرحيو يوار قرشيسان ايا دعاي توبانكي بيشي أغوس محابيس كو جرتي حابسيقا دحي او حكونا كالدون كو حكونا إسلاماركانا كو إداسنا إني كترسيهين أوروكال شباب او هوب أي هلان يكو أي فورتين ويركاقا دحفوليي حابسيقا دحي أي حمر أيا وحا كو دنتاي ترددا او يسوكو جرا إلا لدى حابسيقا محابيس تدقالان تاي إداد رايدا وحيا لدى دمشادا إيدا وعكدب دولد صوباليا أيا قد بارا أصارتي دعدادا كدع دعداي حابسيقا دحي أي حمر دور عشي كدب قدقاسي ايا شاقي ان هوب سياوكا لدوان لو فرسبايي حابسيقا دحي لقليي مدو تدباد كدب لحي توبانكي اغوس الشباب ايا وير قرشايسان او قرحكو بلاوضي حل قلب اكو قاضي هوتيل كايلايد اي كويا لا حابتا ليدو اي مقالادا مغدشو وير كاسي واحا كودن تيسيدا دولدو اي شاقتي لحي توبان قف او يسوكو جرا كوحيه وير كاسو قاضي داد شعبا يحبنا وشقينا يي هاي أداها الدولة دا وحا شقادة لغا جوجيي تاليسكا أمنiga دقمدا عبد عسيس يسراكيشي هالكاسي أمنiga وحسارنا دعدو ييكا أمنiga أو أي بربر سعودين مينوين كدول كالاديغو يبنبانوين كاقعانتا حليادة هابين كيا توران كوحاها بمباتوركا وحا مراكا قار مقالة دا مقدشو أي أهايين كوكا دعيي إنكستو أسكرتا أمانكا إي هاي أداها أمانكو با أي وادان دادال لو آدو حوغن لكن دادكا كفالو دا أرماها أمنiga مقدشو وحا أي شايغيان إن أي آدوغو يرادين ديلالكا قرشايسان أي لغو فلين جري بستولا داها تان إيا مركي بارلمانكا غلاها شعبكا إي كالسوني دا كلا نوغدين حكومة ديوهو قامين جري رئيس وسارة حسن على قيري شان إلا باتنكي بسي جولاي وحا كرداي قرحيادا إي وير رادا فلالكا أبن الدارو أي مقالة دا مقدشو ta oo dadka ka faalooda arrimaha amniga ku micnaayeen kala daadsanaasha ee firaaqa xukuumadeed ee hadda ka jira Soomaaliya hagaagtaas waxay ahayd warbixin oo noo soo diyaariyay wariyaha Cabdiciis okay oo ka turjumaysay xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay dhinaca amniga marka la eego gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho dalkeena hooyo waxa ku yaala magaalooyin waaweyn iyo gobollo iyo magaalooyin waaweyn ayuu ka kooban yahay iyo tuulooyin iyo degmooyin waxaana dhacda magaalooyinka intooda badan inaan qaraxyo iyo dilal iyo isqarxis uusan ka dhicin laakiin mar walba waxaan aragnaa qaraxyadu inay ku yihiin kuwa u badan ama ka dhaca magaalada Muqdisho caawa waxaan weydiinaynaa mas'uuliyiinta iyo martida la joogta iyo shicibka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladda ee gaar ahaan amniga qaabilsan ee barnaamijkan ama daawanaya iminka ama soo gaari doonaba maxaa magaalada Muqdisho nabad u diiday magaalooyinka kala qaraxyada noocaan aad bay ugu yar yihiin ama waa dhif iyo naadir ama maba dhacaan waa muraayada ummadda Soomaaliyeed ay iska eegayso Muqdisho waa meesha keliya oo dalka wadnihiisa ah isla mar ahaantaana ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka dadka ku noolba markay doonayaan inay Soomaaliya wax ka ogaadaan waxaa muraayada laga eegayaa ay tahay caasimadda oo xarun u ah dowladdii dhexe haddana waxaad arkaysaa qaraxyo inay ka dhacaan meel kasta iyo wax kasta oo akhriidba sawirro foolxun iyo magacyo foolxun ayay magaaladaas u yeelatay gaar ahaan intii burburkii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday waxaanu caawa eegaynaa maxay amniga uu dhibaatada amniga ka taagan oo loo sugilay ayaa magaalada Muqdisho waa maxay maxay Muqdisho meelaha kale kaga duwan tahay shicibka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan amniga qayb intee le'eg ayaa mas'uul ka saaran yahay ciidamada amniga iyo dadka mas'uuliyiinta ee ka shaqeeya amnigana ayaga si gaar ah ayaa diirada u saarin maxay yahay xil gaar ah ayaa saaran sidoo kale siyaasadda dowladda ayaanu eegi doonaa ee arrimahan ku wajahan qaraxyo isdaba jooga ayaa maalmihii la weyn dhacay inkastoo sida warbixintii Cabdiciis aad ku arkayseen ay ahayd maalmo bilihii hore in laga raystay laakiin hadda waxaad moodaa isbeddel inuu jiro gaar ahaan intii dowladdii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr uu xilka uu hoggaaminayay xilka lagala noqday qaraxyo ayaa soo daba magaalada Muqdisho kusoo batay waxaan u eegi doonaa sababahaas iyo waxa keenay iyo cidda mas'uuliyaddan iska leh dalkan Ingiriiska aanu joogno haddaan si kale idiin idhaahdo haddii aad fool dambiyeed ama lagaaga shakiyo ama dhibaato aad samaysid islaanta jaarka ayaa kusoo dowladda booliisku kuu sheegaysa
دبنا جواري بوليس أوردي سايا إمانيسا هدي جوريا قال حلقو صوصمية هدي بمك جوريا قال حلقو صوصمية هدي قف اعتقاد وصمينيو أما عبسيها هاتو أمانات سكعدي سها عتى أذن دوري ناد بوليس كوشكتيد هدنا هذا مانكي ربت السداء أي مانكي لاسو جيا أما هذا هذا مانكو إليسا دلك إنه هو يوحد جوجا لبي يلا باتن كل أو إذا ما قال هذا وأنت هذا بدل مقدشة أي جوجا يعني ما له الله متكه وحي الجوجا الله شاكين يهين إذا ما أبني إلى لنا مقدشة لبي تمان سنة صدق تمان سنة الجوجا محين نبض النقوم ويدي عد له حساب تنتي مجرته رجعي سوما رجع سوماليات يا قبلها سوماليات يا أيوة أمان كشقيا أيها اللفتي قاضى أنا قا وحي نشرف يا كرامه حدنا مسؤولية أيها صارن وحن دونينا إن نعاو برنامج كان كو أجنو في الله بيت من قيبتي سلا بيت منات محام مقدسه نبجو جديدي وهجاك برنامج كان عاو وح مرتي يجوا أو عن سوما مرتي قاضى أدي أنا قوم هاد علني يا قاشان لصادق علي آذن أو أعفين كإذا ماذا بوليس ك أو استوديو أنا مقالة مقدسه كوسكان and سيدوك على دلك مريكن كوحة كجرا إسماعيل عثمان أو أسوأ and تليكوين كي أرى هيدا نسا سيدوك على أمبستر محمد عالم أياك كجرا دلك فيلاند عاصمة دي سهلة سينكي أو شخصي أنت بدل دكتور نور ولا يسدي سومالي نبض لوك صوت باري لها يقولي بس سياسة دقن له لها صدق ذينا يداود ياش تي في يونيفرسال قارهم برنامج كان أدبر يدين سو لوينيا وقتی این آنها هرتن و آنون که ما در علنی نه، هدی عزیز آن مرکز را گاشان لکوی معذور کوچ بلابو، و حد نادر مرتعه دو شوکو به یه دقیقه دیبر، حالا دل که امنی مقرده مقدسه ای این تعداد کور قبطی میشه مرا سعوا. اذا ما صنعت های عبدالحفیظ و آنون که ما در علنی نه، دمان شغلها ای مزولین تا تی وی یونیفرسال. استودیوی سا مقدسه ایو عسومی مرکان اول لابتو سؤال شده ولالو هرت آد بعد ما تنتها عبدالحفیظ حوی عمنیج مجالدو آد بوناکسیه هی اگر عذکر ایو تیفیه دکل بعد صحافت دکل این یونیفرسال ای کمیت هی قریب بدن باجرا و نوی ماده و مجالده نلا ارکا و نلا صعودا و ارکسیده چک بوینتیه ده یه مجالده عمنیج دلوا حقیقیه oo ayama handan be aan xogaa sida aad sheegteen qaraxyo ay ka dhaceen aanu mas'uuliyad adag ka qaadanay si amniga loo xaqiijin lahaa gacan beelana loogu qaban lahaa waa runta waajireen in wax dhacdo sidii qaraxii ilid ka dhacay oo kale laakiin wixii ka dambeeyay waxaan xogga saarnay inaysan mar dambe noocaas oo kale taysan dhicin isagana key baaristiisi uu socdaa akii meesha wax ka dhaceen waxa ugu muhiimsanayd inaan preliminary dadk la wadaagno wax meesha ka dhaca waxay ahaayeen laakiin sida uu ahaa iyo sida gaarigu meesha ku soo gaaro arintaas ee baaristeedii waa socotaa marka sida kale u soo laabto amniga guud ee magaalada iyo xaaladda hadda ay magaalada ku jirto aad ay wanaagsan tahay falilahi alhamdu waxaan lagu gaaray gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo ciidamada amniga ah oo iskaashanaya kana shaqeynaya sida amniga caasimada iyo goobaha kale ee degmooyinka gobolada kale dalka gacan adag loogu qaban lahaa وما سنتا وهاك سؤال سؤال لما إذا هديا ويديو أن تليكوين كي هراء هاي دنيسا إسماعيل سولو وو أن أدب دوقون دلوش حالة دعم لجدلك ومريو تليو أن قاشان لو حشيج وان مغلسي أن رأي قاسمي القبطة مثل رأي كدوم بقبطة دو وام حيصاد وعقرنيسي سلامي أديجي دمان دعوة ياش ميل بيجوجان waxaa kala salaamaya ambassador Alin iyo Tali Sadaq oo barnaamijka qayb galaya hadii aan jawaab kooban ka bixiyo su'aashaas amniga magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan saddexdii sano iyo barkii la soo dhaafay hadii dib loo fiiriyo statistics-kii ama qorsheyntii laga sameeyay xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya gaar ahaan kan gobolka Banaadir hadallada uu sheegay Sadaq way burinayaan sababtoo ah 2017kii kooxda Al-Shabaab waxay dilal qorsheysan iyo qaraxyo ka sameeyeen Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir ilaa 413 fal dambiyeed 2018kii ilaa 19kii waxay ka sameeyeen 740 fal dambiyeed oo isugu jira dilal qorsheysan iyo qaraxyo sanadkan aan ku jirno oo 2020 waxay sameeyeen 438
أي مريسا دلك قرش أي سنة قرحية أي كسمين سومالي جارهان جبل كبرادر وح كر وكر لي أفترض ده لسه يبارك اللي صار بعفي دلك قرش أي سنة قرحية أي كحد وشراب كسمين سومالي بقول كيف صدرن اللبو وح سيدو كلا كر وكر لي متك أي كسمين جبل كبرادر بقول كيف صدرن اللحدة ودرت جود قرحية ده دلك قرش أي سنة كحد الشباب وكل إيشام بقول يكوب يسجعشن فلدن بيود وسوق جرا دلك قرش أي سنة يوم حنكو هذا قرحية مركا iyadoo intaas ay jirto ay hadana dadkii shacabka gobolka Banaadir waxa u dheer wadooyinkii u xiran waxa u dheer isku socodkii maxaan ku jiraa gaadiidleyda gaar ahaan dadka ku shaqeysta maxaan ku jiraa bajaajta iyo gawaarida maartii dadweynaha oo dib badan ku qaba inay shaqeystaan waxaan la soconay maalinta qarax u dhacayay galabta uu qarax ka dhacay hotel Elite subaxeedii waxaan aragnay social media la soo dhigay muqaalo meed lagu wado garbaha lagu wado loo wado qabuurihi oo la waayay meel la marsiyo marka hadii la waayay gaadiid lagu qaaday meed oo qabuuro lagu geeyay sidee ku yimid laba baabuur oo maartay midna uu wado maxaan ku jiraa 7 qofood oo ka tirsan kooxda al shabaab midna uu qarax saaran yahay yimaadaan ilinka hore ee hotel Elite ayada naftirkeeda waxay ku sanaysaa fashilka qaawan ee maartay ka jira ee amniga Soomaaliya manaha eeda malaha ciidanka booliska sidaadan amniga waxa sidiisaba lagu sugaa waa siyaasad hadii siyaasad amni oo degan dalka loo sameeyo maxaan ku jiraadaa isla xisaabtan dab ahna uu dhaco waxa hubaal ah inuu yaraanayo maxaan ku jiraadaa faldambiyeedka ee kooxda Al-Shabaab ee geystan magaalada Muqdisho waxaag aan waan kaaga mahadcelinayaa labadiinaba waxaan rabaa caalina wax yar dib ku dhigto oo aan fursad siiyo mar kale gaashaan la saadiq صادق ان اسماعيل وحو كاني ان نمبرو ايو ددكي دنتي ايو لباتوينكي دحاي ايو فرال دمبيدكي لفوليي ان ميدكي با وحا لو قاديا بو كليه غربها دريقيده خيران اوغيد سيداي غواري اوسو غشاي ان ماشي ايو امنيغا بدنيد حديا اد امنيغا سوكتان ايو وما سنت عبد sida kala martida meesha ay gala qayb galaysan ayagana saaso kala maadsan yihiin ee waan maqlayay tirada ee figurka nambarka ee ninka walaalkay ah oo soo bandhigay laakiin waxaan u baahanahay ee anagu statistics baan leenahay ee dhacdooyinka dalka ka dhaca iyo kaliya caasimadda Muqdisho ma aha dalka oo dhan ka dhaca ayaanu haynaa oo aan statistics ka diyaarsanaa iyo kororka sida ay kala yihiin marka figurka nambarka uu sheegaa ma hayno laakiin way jiraan qaraxyo dhaca sanadahaas iyo sida uu sheegayo waxay u baahan tahay as reference ahaan meesha hadda isugu shaqadii kuma jiro oo loo xaqiiqsan karo aad bay ay xogaa tuun u abuureysa tirada nambarka inta leeg laakiin haddana ma dhahayno bataatanba waxba ma dhicin way jiraan wax dhacay tiradu laakiin sida xogaa exaggeration ka lagu sameeyay ma ahan taa marka xagga uga tago tan kale qaraxii ka dhacay hotel Elite sida aad ka arkayseen warbixintii markii hore aanu goobta ka howlgalnoono tagnay horta hadii su'aal la isweydiyo sidee wax ay ku dhaceen waaba ka jawaabe markii hore baaristeeda socota waa run jeedku waa xiran yihiin waayo 2017 ka hadda uu tusaalaha u soo qaadanayo baabuur UD ah oo TM ah baabuur weyn oo TM ah oo qarax saaran yahay ayaa iskuuska soo bay 14 Oktoobar ku qarxay sababta jeedka loo xiray marka su'aal inta la eeg uma baahna in la isweydiyo liidase gaari halkaas kusoo gaari kara de waxa jidadka loo xiray waxay ahayd in gaarigii noociisi wax ka agdhow oo santa soo maro meesha email ka sii daran hadana dad kale tanooga laaynin oo aad muhiim u bulshada Soomaaliyeed oo mar walba argagixisada ujeedkeedu kali u yahay in ay muujiyaan jiritaankooda tiradan ay kordhiyaan marka de wixii exaggeration waa meesheeda laakiin marka aan u laabano exactly waxa dhacaya falal waa dhacaan argagixisaduna way maleegtaa barki argagixisadu waxay rabaan inay muujiyaan jiritaankooda marka gaarigaasu meesha uu soo maray iyo sidii uu ku yimid waa arrin baaristeeda iyo natiijadeeda aanu dadka la wadaagi doono kiiskiisu uu socdo and I don't want to jump the conclusion mar rabaa inaan u boodo gabagabadii kiiska waxa ka soo bixi kara ma aha horbooda laakiin baaristeedii waa socotaa waana la soo wadaagi doonaa sida gaarigu uu ku yimid iyo meesha uu soo maray waagaa gaashaan waa mahadsan tahay intaan caalami gudbinni waxa rabaa inaan ku weydiiyo Ismaaciil Nambaru keenay adigu waxa jira anagu statistics baan leenahay ama jira koobaanu haynaa wixii dhacay nala wadaag dadkii aan maxay to dhibaato ay soo gaartay ee dadkii dhintay ee dhibaatooyinka dhacaya nambarada bal aad haysaan umada Soomaaliyeed la wadaaga sheegaysid wa maasan tahay Cabdi Xafiid
nambaradu hadda wax tira ma soo kordhinayaan in aan ku yiraahdo intaas oo tira ah waxay ahaayeen dad soomaaliyeed oo muhiima oo gacanka xaq daran iyo xilli aan munaasib ahayn ee argagixisada gacmahooda ku baxay marka exactly anu hadda waxaan u arkaa in aan isweydiino oon wax ku ogaanaan u baahannahay laakiin anigi source noqdo oo aan nambaradii meesha ka soo dhigaa muhiim ma ahan waxaan sheegi karnaa waxa weyaan u tacsiino u duceyno isla markaana aan diyaarino si wixii dadkaas ku dhacay wax lamida dadka kaleeto hadda nool aysan nooga dhicin mas-uuliyaddaasna aday ku saaran tahay aniga isaaran tahay inkastoo aan kala leenahay laakiin waa mid u baahan in qof walba contributionkiisa uu ka qaato annaga waxaad moodaa ayaamahan dambe inaanu juhdigeenna iyo focuskeenna isugu geyna keliya ee falalka argagixisadu ay samayso dambiyo kale caalamka ka dhaca oo dalkeenna ka dhaca himotrafikina ka mida smuggling ka mida oo aan la dagaalayno ciidanka booliisku waxyaabaa gacanta uu ku hayo oo la tacaalo ka mid ah organized crimes kaleetay isku dayaan in ay dad aan argagixisada ahayn sameeyaan sida tuuga burcado dad dhacdo oo kaleeto marka iyagana gacan biraan ku haynaa oo wala dagaalanaa gaashaan leh adigoo mahadsan boqolkiiba boqol su-aashaan ku weydiiyey ujeedadaan ku weydiiyey bay weli salka ku haysaa waxaad tiri anugu ma raba nambaradii inaan hadda halkan ka sheego waxba nambaradu sheegi mayaan sii mushkiladu waxay tahay haddii nambarka aad haysaan uu ka yar yahay kan ismaaciil uu sheegayo dowladdu waxay leedahay nambarkan ayaanu haynaa waxaad ismaaciil oo sheegaysa waa qalad nambaradii saxda ahaa waa kuwaan intaana tiradu way ka yar tahay markaad tidhaahday tiradu waxba soo kordhin mayse allaha u naxariisto tomorrowna waa allaha u naxariisto marka goortay istaagayso gacan biraan wax ku qabananaya allaha u naxariisto joogto ah anoon allah u naxariisto xumaan ogal jeedinin isma keenayso halkaa iigu yarahay ambasador caalim waa dhegaysatay labadan mas-uul hadalkooda xagee bay shartu ka qurantay baa isleedahay seesa waxu akhrida adigu marka waa salaamayaa walaaladay iyo adiga iyo asxaabta daawanaysa waxay ku salaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa weeye anigu waxaan wax ka akhriya amaan ka fiiriya waxa weeye amniga ama mataqaanaa soomaaliya xaaladda ay ku jirto ama statuska soomaaliya gaar ahaan jamhuuriyadda soomaaliya republic marka laga reebo gobollada amniga ah caasimadda muqdisho waxay ku jirtaa 30 sano dagaal waa dagaal waa xaalad dagaal xaalad dagaal waa xaalad qof kasta uu dareemi karo marka gurigiisa ka baxo ma nabad buu kusoo noqonayaa ma nabad buu mataqaanaa maanta ku joogayaa beri maxaaxiga bukor magaalada caasimadda suu dagaalkii 90-kii waqtigii ah uu ka bilaabay ilaa hadda uu socdaa isagoo wejiyo badan leh taas waa qodob qodob kaleod waxa weeye amnigu kuma yimaada ciidan la tababaro iyo dad mataqaanaa lala dagaalo kooxa amnigu wuxuu ku yimaadaa in dadka nolol loo sameeyo ama ha noqoto shaqo abuurid ha noqoto ama ha noqoto wacyigelin ha noqoto ama ha noqoto solidarisis oo dadki inay amniga ka wada shaqeeyaan ama ha noqoto maxkamadiyo la xoojiyo musuqmaasuqo lala dagaalamo waxyaalo badan baa amniga mataqaanaa faqriga oo lala dagaalamo waxyaalahaasoo dhanna dhibaatay keenaya marka anugu dhinacaan mar kasta ka fiiri waxa weeye dadka soomaaliyeed gaar ahaan caasimadda muqdisho dad badan baa degan marka markaad fiirisid maalinta amniga oo kale in dadka ay usoo bannaan baxaan oo degmooyinka laga abaabulo oo la ogaado degmada holwadaag sanadkii 2019 maxaana soo galay 2018 maxaana soo galay 2019 maxaana soo galay amniga xumada xaggee nagaga jirtaa ma tuugada nagu badan ma gabdhaha la xoogaa nagu badan ma dadka la dilaa nagu badan in wixii mataqaana degmo degmo loo abaabulo oo dadku ogaadaan in siyaasadda iyo deegaanaynta iyo isdhexgalku ay ka baxsan tahay mataqaana oo ah wax la wada leeyahay waxaa kaloo jira dadka hantida leh amniga ma ka qayb qaataan oo shirkadaha lacagta leh oo dadkan dagaal ku dhex jira ka faa'iidaysanaya amniga ma maalgeliyaan oo mataqaanaa dadka mataqaanaa dhaawacyada ma ka bixiyaan mataqaanaa qayb oo mataqaanaa voluntariga dadka dhiigga ma ka qayb galaan waxaa kaloo amniga ka mid a dadka mucaaradka ee muxaafadka ma ka midaysan yihiin in magaalada nabad lagu wada noolaado oo dadka nabadda laga wada shaqeeyo mataqaanaa waxyaalahaas oo dhan ayaa aniga ii muuqda inay ka maqan tahay caasimada muqdisho koobtay ismaaciil waad maqlaysaa afhayeenku waxa uu leeyahay nambaradan aada sheegaysid ma inkirayno laakiin sidaad sheegaysa uma badna dad ayaa ka faa'iidaysa nambaradan oo qalalaasaha iyo dhibka iyo dhiigga daadanaya dan ugu jirta ama mooday dan waxaa kaloo dhinac taagan arrintaas dad waxaa jira ayagu waxyaalahan amniga ka shaqeeya oo lacago ku qaato hay-ado qalaad lacago uga qaato oo raba inaysan dadkan iyo dalkanu ay degin al-shabaab waxay habeen iyo maalin ku farxaysaa waa suu afhayeenku hadalka u dhigaya in tiradu ay badato oo dalkeena qalalaasi joogtaa uu ka dhaco
مركا نمبر هذا الشيء سيد يا غدا نيني سادوس انتليه انت سينا ذو يا عبد الحفيد وكسلامة يا مرة بعد هرت كله وحن أمرينا يا صاحبك داهر صادق عنده إنه سلحوك هينين نبرة عنك عن شغالين نبرة عنك عن جيبك كلاصو بعي أما عن إكزاجريش كسبة يا ما هو نبرة كقرن ويب سايت كأميسوم يو ويب سايت كيو إن سكيورتي كانسلك أو أدمق ليسين ما نتي دويد مركل قاعد لاريمة صوماليا أنتوني غوتيرس حقيقة جودة قرمة المدوبي إنه شغال إن صوماليا سنة كي لبدكون إسقالي طبعاً كيسدي طبعاً كتضاب بقولي أفرتن كيس أو فلدن بيود وأرجع جيسته إيك جيسته مد أيام حسين نظام قرحي هذا ويكير عادين لكن وح آت أكر لي بقول كي باللحدن إستدات دلالك قرشيسن هذين نقول الله يكون منو يكون روك الله دقيا دي أي نقول الله يكون بصورد اللي جد له ويكون على شباب صومالي كجيستان مركا صاحب كي وحن كرت لين الله إنه هو مركيس سمايو وولو قاعد أمني الصومالي أنت عارف مارتي وليس نوع عرف الصفر وهجاج كل عسقة واحد سمعت هذا أفجوج لو ما أدري لكن سمعت هذا هذه كل يرجوجو قرحة هذا قرشيسن أو هذا هاي كربة وكان دنيا مال والبي كذا عن دل هذا علاقة صباح يوية مرين كجواز للقرش كذا عن إنجليز كذا عن ما واحد هذا هاي واحد كذا يعني العالم كنتي سكان سومالي كذا عجاران مقدشو جدا بس هذا آخر صدق هذا آخر صور بحنا الدين ك qaraxyada iyo faldambiyeedka kooxaha argagixisada adduunka ay ka geystaan hoos ayuu u dhaceen halka ay Soomaaliya kor ka aadeen taasna waxa keenaysa amniga ama maxaa ku jiraa amniga xumada Soomaaliya ka jirto waxa keenaysa siyaasada ama policy security policy ee dalka oo aan isaysan waxaad ogtahay in 2017kii dhamaadkeedii markii uu dhacay qaraxii maxaa ku jiraa Zoobe ee dadka badan ay ku leedeen xilkina laga qaaday taliyihii hore ee nabi Suud Sambolooshe إن محن كورا ذا هي أدينا بس جدا أحيد إن شق ذا أي قبطة أحيد كورتجا إن كانان هورانكا سي كوحدا مارت اللوير أيو فلدن بيت كإيك جيستان سومالي هدي عن لايد دلال قرشيسان هدي عن لايد خرحيبا إن معنى عضل كلا دري الله بكون الله بقول كم ذا رجي أتوبرنا أورورين تحوجها يوم قابراتك يكون لا توبري كورتجا ما هو الجلبة كوحدة على الشباب إن قارنا شقذي اللي جئري قارنا بروسك اللي قدر يمرك هي أدي إنه بس جدا أي شقذي ذي أنا نجرين وعن وانا مدة كانت سيدا مسلاي هاي مارتي فلك أمني ما إسومالي سيدا بحسن حد وجل وحقق وحن جعلها إن دوينا إسومالي إسومالي أنا داول يا مركان ديرة دقيقة صاروا داول يا لحظة عطان برنامج كي في قيبتي سيلا بيتمناد سؤال شيء سويدين ترى معه أنه كده ذي الموضوع أنا وكهوس كحيلن أمريكا مجرد مقدسه محا وديه مقدسه أمنين نقطه محا ديه مرايد الدنيا ده إنك إيجي سعدان هاي بلشة الصومالية إن إفتين تو عجاه هذا يكون استأكتو حاجة وحكة قلدين يهين مرتين دبعة والله سعتان أن وحنجعلها يقاشن لنا هذه كوسو دوية وحلوة ذي إن هذا لسعنين حقيقة نبتها يجرتها أنت هذا برنامج كيفير الصفر يسمع سو إسماعيل هذا الكود جاي waxay ku habooneyd buuleeyaha in aad shaqo guri soo qabato oo aad xog hayaa timaadin maxaa kala daarinta waxa ma tan yahay walaalkay Ismaaciil waxaan dareemayaa xoga waxa taabtay pointiga ah numberkaas waa exaggeration oo number rasmi ma ahan isla pointigeegii aan taagnaa numberkaas waa exaggeration oo number rasmi ma ahan maxaa yeelay marka dalka dhacdooyinkiisa laga hadlayo waxyaabaha ka dhaca laga hadlayo I don't think in a year to eat an ahain on the field of Kijuge, Shakala Gantukuhei, Govkara in Hoglawi, the Sahmahan, Elenira, the Govkara Wahanka Sahma. Had they not called the Adoin Kadalka and I, and no statistics on a sana, a Diwan Banlen, a son, a Haida Hakare, or Ushige, is in Helikirin or Dalka and Kahel no Kaso Sarno. Marka Wahahoga of your Nala height into San Hoga Kahuman, an exaggeration can shaggy, in Ubildipu Firio, Yasahan, in reference to Teradan Kahelo. ما وحاسه حن إنه دتك هذا قعدت شغلة كوه هي كجرا كهلو ما سو حاسه حن إنه قعدت ده حد كهلو وطاير هذا تاسع رسمية وأن قادني ناتس وبوينت قاصل كاس كل عبن مايو وح شخصيا أنا كم هذا ليه لكن وح كل شيء كرا سؤال هذا مركان الله عبن نقه محام مقدسه أمانك وديري ومجالوي كرا وجد وانتهي وجوابتي ذو فضو ضحي جوابتي ذو حكوف ضو ضحي مقدسه عاصمة دي دلكا وأمل قفك الرب الدلك إنه وناجينا وكوننا جنكره قلدي الرب الدلك إنه حميسو يصور حنو يشان يسفر ضو حمين كرتو مركب مغديشو ومدحي الدلك وعاصمتي وهلك سومالي مركب أرتكوكس وضعيسا
أغلق السليم كان ده وابكوشة قف كي رأينا وضلك وراك سنة ده نمقدش هنا جنية قلنا دي ربطين الضلك حماي صور حمكني بتنا مقدش كحمايان يعني مركا دايس واي مقدش مقالوين كلو قد قنت وانا عاصمة دي الضلك وهاي دي الضلك وتاس وح أي عد والبو ضلك إنه حماة تربتها أي أودو دسوق جيني يعني شيء وحماة وهاك أن صادق هدي هذا يكتير هذا الكاجي منك وحكو جرتي إن نمبر هذا إسماعيل وشيعي وشيعي إني أن سكورتي كونسل كلاك شيعي أو أنطونيو غوتيريس يدات كلامك كاي شيعان أن أمازون أي كورتي باليري ويب سايت كده وشو إسماعيل هذا الكود جاي أن نمبر كاسو هدي هو يهيم من لقبض بدن أي أو أن جرينين أن أذكرنا على هذا هاي نمبر كي وحبي شيعي ما هي وما هي إنه أحد ما كيني كرنا أو إن الدعية هبون سدابة بولشلة سقوط بربر لجيسا أما بولشلة الصوماليات شقلا على هيسان وهميني مالنا وتاجنتين أو حلكوا إذا كسرينها نو إذا كجمع هذا علينا أيوة ورانا يعني إذا ماذا نواشق يعني حقيقة دي واتن حتى هذا دوب بينسك سو ساري كريني هذا أمها سنتها عبد الحفيظ ورنتا ومركا أنا إلى هذا قرضا حكته ذا عتك الحكت إذا لما قاعد أنكر وقفك أم فيلد جا شقلا قعدت كوها يعني حكتي سلقاته وحقيقة هليا ويسو عشوا بحيسا أنقو وحن أضيار إن دتك الصوماليات تكل حال رج دتك نداوانية أما دبك داوان دون أما هدير بداوانية إن هذا مارتا حوجا مسليدن روحه وهذا سمينين وهذا تجنا نقفك وحجاران وأدعيني إن معها مر بدعاء واجب إنه قط هاي وأنا أبا هن هاي إن أدعي سنو إسلام هان وأنا شيء عقيدة لكن وحن كهليا وحيطة وحيابها دعي وأرجح صدو إجي ستي تردي إن هذا رانو ترده وعشان بقول ترده وسديد بقول ترده وأفر بقول نانسنس وح معناك وفرنيسو لكن وح معناك وفرنيسو إن دت كي دنتي أنا قيمة نوقف الدين ترد ربنا الله كذانا أي دنتين أو أي تهاي إن عن كذا بتكون سفر دت كاس كل دنتين عدة فلك جيس تاني عدالة مرتو قف دمبة أو مواد الصوماليات مر والبقف كستو إسلام هذي جيس قالي هي قف كستو بلاد ما ديل كيس أصلا فضلين مركب قف كصومالي جا سيد دت كي هو يتكون عضي وارجو حسودو مجالد انتو قلت ما ضاي جاري قل قرح كسب بحياني دات شعبه لامي لما ريا كوك رحياني إني سن مركلة تدعين واي واحد عن أجوج نوح عاود ضد نقص وقيب قال لنا إن أن داتك جارسي نبر سيدا وحوى نقيو سيدا أروح تيكرنو مركا الله عبتو حاجات ترى ذن كهرينا بوليس كبيجو لي هاي ويب سايت بان لنا هاي وحن لنا هاي تويتر لنا أكون أو أن أتليست صور دكنو وحيابها مركز دعية ويتهينا ذاتك كأبديت كرينا بكي واجبين نقول تهينا ذاتك إن أنا شقين إن جارسينه لكن إكزكتلي وحافي عن إن أنا جانا لك سوي حكته هذين حتى بيت كنا صارنين وحافي عن الله إن ما كهر هذا سوي دي سنة ترى رسم جا ناشة قبل نلسه وذا جاي ترى هذان لكن سيمبلي إن ترى إن أنا جهينن وإن إكزكتلي كوفة دين ناس وشكتان وأهرين كلاتو ذاك كلام مركز الله عبتو يو إنك يا أميسوم يو ووو فريند الفورسز إذا مو أما ضد معاونة يا oo nagarab taagan oo waxyaab badan naga caawinay way marka dhihi maayo waxa ay adeega dalka u joogan rasmi ma aha ay mana wanaagsan ma dhahayo laakiin waxaan ku sheegaya marka qof ah wax ka wareysanayso waa in on field qofka ah oo shaqada gacanta ku haya wareysato aniga ma aqaano wax gaabo Ismaaciil ka haysta inuu anaga soo weydiyo wixii dalka ka jira laakiin ujeedooyin kale isagu leeyahay inuu anaga exaggeration tan ugu sameeyo yiraahdo tiradan waa tiro noocaas inaan soo akhrisanay ahayd iyo no need wa arin jirto way una baahan in la saxo gaashaan waa maadsantahay warkaag waad iyo abaar baahleysay aan waxaan rabaa inaan intaanan caalim u jeegin mar qoro inaan soo galiyo Ismaaciil aan Ismaaciil aan waxaan aragnaa ciidamada aan amniga oo markii qalaxyo dhacaan ama dhibaato ay dhacdo naftooda huraya oo gidaarada dadka ka soo dejinaya aan dariishada dadka ka soo dejinaya oo naftoodi ayagu u horeeya maxay ku dhacday inaadan arki kareynin wanaag iyo horumarka ay sameeyaan iyo inay ubadkoodin ay naftooda ay ka hormarinayaan wax walba shay qof Soomaaliyeed u badbaadshaan hotelka Elite ba kuugu filan midal todobaadkii hore la soo dhaafay aan inaannu arkayna ayagoo saaran maxaa laha dad soo dejinaya maxay ku dhacday mar inaadan amaantooda iyo wanaagooda aadan sheegin laakiin aad tiraahdid UN tartiri ama sambartiri say ku dhacday عبد الحفيظ ما صدهاي مد ارتشكك مجرو إذا ماذا معن كل هذا أمني الصومالي هنا إذا ما جيسيا له شغل الله درت أنا قبنا أيام تحسن محمد قاتك عمر والبو أي كوحدة الشباب أي فلل أرجع جيسون نوع عايز جيستان سيدا بقصة أو جيسين ماذا يوصل أفجران
su'aasha meesha taalo ma aha maxaa loo amaani waayey ciidankan waa ciidan u tababaran inay qabtaan howlaha loo diro sideedana amniga sidiisaba waxa waaye wuxuu leeyahay ka hortag ee malaha ka dabatag mar haddii ficil uu dhaco oo dad meesha ay ku dhintaan wax macnaha ay samaynaysa malaha ammaan laakiin waxaa ammaanta ay imaanaysaa marka wixii ficilkii laga hortago marka ka hortagii maadaama uusan jirin oo hay-addii qaabilsanayd ee ka hortaga inay keento xogta ay ku shaqo tagayaan ciidamada amniga way kaga hortagayaan falalka dembiga aanay shaqaynayn waayo meesha maaragtay sarta ay ka qurubsan tahay teeda kale taliyaasha amniga iyo wasaaradda amniga ma aha hay-ado ka shaqeeya siyaasad haddana waxaan ognahay dadka maaragtay ee amniga dalka soomaaliya maanta hogaaminaya inay maaragtay ahmiyadooda koowaad ay tahay maaragtay siyaasadda iyo doorashooyinkii wax lamid a laakiin ahmiyad badan aan la siinaynin maxaan ku yihahdaa ay amnigii dalka iyadoo taas ay jirto oo magaaladii muqdisho aan ognahay markhaatina ka nahay inay wada xiran tahay saaxiibkay saadiq waa ogyahay magaalada muqdisho waxaa ku taala 54 isgoys taliska ciidanka boliiska soomaaliyana markii igu dambeysay waxaa u diiwaan gashanayd 7500 oo qof oo boliis ah haddii 54 loo qaybiyo waa dareemi kartaa tirada nambarka la eg isgoys walba laga howlgelin karo iyadoo aan jidadka la xirin si dadkii maaragtay nolol maalmeedkooda u raadsado islamarkaasna gaari walbo soo galaayo loogu baaro barta magaalada laga soo galo magaalada muqdisho waxaa laga soo galaa ilaa 8 gooboodaa laga soo galaa waxaana maaragtay xirnayd oo 6 kamida oo 2 meel ayaa laga soo galaayay wixii ka horreeyay 2017 iigu dambeysay wixii ka dambeeyay maaqaan in dib loo furo inay weli xiriyiin ma kala garanayo magaalada muqdisho amnigeeda ma la sugi karaa haa waa la sugi karaa laakiin waxay u baahan tahay conviction waxay u baahan tahay dad aqoonteeda leh waxay u baahan tahay siyaasad amni oo degan iyo ugu dambeyntii isla xisaabtan in haddii falal noocaasoo kale ay dhacaan isla xisaabtan uu yimaado ragna ay shaqadooda ku waayaan wahagaag heris mas rol buu ku leeyahay ambassador caalim markii ummadu ay ka soo baxayso burbur iyo dagaalo sokeeye iyo dowlad daciifa shicibkaasu in uu garab istaago ciidankiisa oo ay shicibkii iyo dowladdii iyo ciidankii ay sidaasoo kale isku noqdaan haddaan si kale ku dhaho kaanahum bunyaanu marsuus oo kale oo ay markaas shicibku rarka iska rogaan oo ay diidaan oo aabuhu wiilkiisa inuu dhiibo ay noqoto uu yidhaahdo ummadda soomaaliyeed baad qarxinaysaa ma ogolin in maaragtay aad gurigeega ku noolaatid mas-uuliyad intee le-eg ayaa shicibka saaran inaysan qarinin dadkan qaraxyada iyo dhibaatada ka shaqaynaya si afhayeenka iyo askartiisa iyo kuwa ka sarreeya kuwa ka hooseeya waxyaalaha muhiimka ee dadku iyo dalku u baahan yahin ay fooda u saaraan si ay dadka daawanaya dhegeysa ii fahmaan markii qaraxa uu dhacay 11 September istaraatiijiyada amniga ee caalamka oo dhan waxa kusoo kordhay qofkii xasuusta waxyaalo badan baa kusoo kordhay in diyaaradihii securitykooda lahay laga dhigay in educationkii amniga kor loo qaaday in shaqo abuuriddii iyo shaqaysiintii amniga lagu daray waxa weeye shacabka soomaaliya wacyigelin bay u baahan yihiin haddaan wax dhacaan oo 14 October wixii dhacay oo ka hor wixii hotel sham uu ka dhacay waxa hadda dhici doona haddaan bulshada soomaaliyeed aan laga wacyigelin oo wacyigelinta aanay ku dhisnayn cadaalad mataqaanaa daacadnimo mataqaanaa dhinac kasta oo balance ah oo waxa weye qofkii muwaadinka dalkiisa lagu wacyigeliyo inuu waddada uu maraya ay tahay waddadiisa cisbitaalku cisbitaalkiisii yahay dugsigan qur-aanku dugsigiisa yahay waxa la burburinaya ay yihiin dugsigiisii iyo waddadiisii iyo hoteelkiisii iyo gurigiisii oo aan qofkii lagu propagandeen waa nalasoo weeraray iyo reehel baa nasoo weeraray iyo degmada nagala qaadaya iyo dhulka nagala qaadaya marka problemka soomaaliya ka jira waxa weeye wiil yar oo xaafadda la degan 30 adeeradiisa iyo reerkiisa iyo cisbitaalka reerkiisa iyo gurigiisa oo aan wax wadaniyad ah iyo wax wacyigelin la barin kadibna ciidanka loo tusay in reer la isku shaqaalaysiinayo in madaxweynuhu reer yahay inay kasoo horjeed yihiin marka waxa weeye dhibaatada 30 sane soomaaliya haysta waxa weeye inaanu ka gudubno dhibaatadan oo aan dadkeennii tusno in dalkan la wada leeyahay amniga la wada leeyahay waxay ku xirantahay leadershipka marka walaal cabdi waxay kusoo noqonaysaa mar kasta madaxdu waqti intele ay ku khasaariyaan inay ummaddooda wacyigeliyaan madaxdu idaacadaha ma ka hadla marka madaxdu ma aha wasiirada ma aha waxaa ka mid a madaxda ururada bulshadaa ka mid a culummadaa ka mid a ganacsatadaa ka mid a madaxda degmooyinkaa ka mid a saraakiisha ciidankaa ka mid a ma jiraan dad dareensan in wixii dhacay muddo ummadda lagu soo celceliyaado
مقدشو وحي نمان كان دتك وحقرحنا يكون اللي بعتلا وضع عدي دوران بهذاني ونوجنا وأنا كده سنين وجيب بدن يهين إن قرحيان طولة يرى أرض الجوجنين أما الله يسلم هذا عنك ويبسنا ين وحاجة قفي عن إن قرحيان مجرد وين سي قرار سو سميان قف دتك يسي قرحنا يا أو نفتي سي هلقة يا أو وحي أصلا مقدسات كيسي بربرنا يا سدال الله أرانك رابوليس كوانا ملول بجوان قف كاسنا كور قبان إلا قف كي أدو كويجي هانو ييجي هاي يرقى رضياشا نرفل يكوى داوانا يا قف كي داتك مدوانا مثالا هان هل كان شخصي عن كورا يستيبا إيشيغي وحوي لعب سيدة أقوين عن قبو حوية مانتا بابور كا قوارد القاريد كا كان أحشاق يسمى قارد مقدشو عاسيال بالورنج ربريجي يقدم بيسي حاجيد قمسين يوحا مركز رعديد وحا ويري waxaad ka baqaysaa qofka walaalkaayo garabkaaga fadhiin isku qarxiyo qofkaas looma qaban kara qarax uu sameeyay saadiq iyo rag la midka ay gabdhaha ma may waxa weey askariga iyo dhaqtarka iyo macallinku waa xirfad lagu shaqeeyo askarigu xilliga uu dharka iska bixiyo waa muwaadin Soomaaliyeed askarigu kubad buu ciyaaraa askarigu wuu tukada askarigu waa shaqaha ilmuu leeyahay askarigu carruur buu leeyahay askarigu reer buu leeyahay waxa laga leeyahay haddii xirfadaha la kala saarsaaro waxa laga hadlay waxa weeye dadka magaalada muqdisho anagu waa garanayna xisaa anagu dad muddo heedala soo shaqeeyaan example of abdi degmada madina wada jir wala status screen kara dadka ku nool iyo capacity ama waxay u baahantay xabsiyo waxay u baahantay saldhig waxay u baahantay maxkamad iyo sida dadka loo wacyi geliyo kaaraan wala garan kara muxuu aha hodan wala garan kara horodag wala garan kara talabaad war xilligii xasan horumar maxaa laga saaray war xilliga shariif axmed horumar maxaa laga sameeyay xilliga farmaajo horumar maxaa laga sameeyay xilliga cabdullaah maxaa laga sameeyay soomaali waa in la kordho waa in la kordhaa ee hadii markasta intii ninkii shaqeeyay xilka laga eriyo oo saldhigii la xiro oo wiil yar la qoro oo dadkii aan la wacyi gelin waxa weeye meeshan dhibaatada taa waxay kow xirfad xuma taalla labo dadkoon la wacyi gelin saddex wixii aad statistic lagu qiimeeyay waa in hadda example meelaha ugu badan ee la weerara waa wadada maka almukarama shantii sano ugu dambeysay ama lixii sano ugu dambeysay waana inta xeebta xigta ayaa la weeraraa oo dhinaca xeebta xigta ma maqlaysid qarax baa ka dhacay yaakshid qarax baa ka dhacay kaaraan qarax baa ka dhacay hurwaa waa in markaas si aqoona aqoon unbaa loo gudbi karaa ku dhisan wacyigelin iyo wixii aan la ilaawin oo habeen iyo maalin saxaafaddu ka qayb qaadato bulshadu ka qayb qaadato qofkaaadbaumaadsantahay thank you ambassador waa hagaag saadiq cabaar baad sugaysay hadalkii ismaaciil wax kaala jiraan baan rajaynayaa inta aanan u gudbinin hadalka ismaaciil intaana su-aal ku weydiinin bal garna kasoo soo dhawow aada umaadsantahay cabdixafiid waa dhegaysanayay afkaaraha ay kala jeediyeen walaalka ismaaciil iyo ambaasadoorkaba horta waxaad moodaa marka ismaaciil laga reebo ambaasadoorku xoogaa si theoretical form ayuu u hadlay oo ah waxa la samayn karo iyo waxa la qaban karo ismaaciil ruuxis markaan ula labado jidadka iyo isgoysyada magaalada uu ku tilmaamay tiro un cayiman uu ku sheegay kulley waa kasoo shaqeeyey dalka xog buu hayaa waxna waa fahamsan yahay marka aan u laabanno sida caadiga ahayn in community policing word markaan u laabanno magaalada muqdisho tirakoobka taqriiban dadka waxaa la yidhahdaa 3 million oo qofa ku nool su-aasha ugu fudud ee qofka aan shaqadan gacanta ku hayno aqoonin kusoo dhici kara waxay tahay haddii la weydiiyo uga jawaabi lahaa
صدح ملين وقف ماشي يكون نوشه ما وحنو بعهنا هاي صدح ملين وقف وكلاته عن بوليس عن قرنو صدح ملين وبوليس صدح ملين وشعب عن قرنو سي أمني الله سبحانه نو لا ما بعهنا تاو حنو بعسان كرنا ترى عن هاي صنو أو عيدا أه أو تيدو ده لو نجيو وبعد إنه ونكسينهن يو ولي بدت كشعب كا حرير ونكسن إسكاشي الله يشو بوليس كا إلا حد ما هل كان كمشي يجي كرو ترى ذا مانا كو عييم كرو سببلك لكن مدى الصومالي مركي برسنتيج اللي شو قبل كبنادر كوسابسا ما جربت انت قبل كبنادر جوكتا ولا شغال عيدا كحرير ونكسني لليهين لكن هدنا وحاجة دقالك يوم مرحلة ان كجرنا وحيسكيهين وانتيرا وانتيرا وحواي بربوغان دادا ارقح سودو ملك استوكا الرئيسة وحيابها انقمان انو كلي ان مركا لغتاكو كدبتاك يكهورتاك سيد اسماعيل وشاق عيري امنيقو وكهورتاك يكدبتاك ماها امنيقو كهورتاك يكدبتاك بواليه حايا لي امنيه دا اما فلالكا ارقح سودو اي سميسو organized crime مركا انت قيبك قبطو وحيوبا هي قيبتي سكالاتو ongoing اصعوتو لعدون تاينا هدنا كهورتاك تو مركا فلالكا ان كشاقينو وحي اسوكو جريان كهورتاك يكدبتاك با مربا كهورتاك هوريا awood le culus laakin markasta laga marmo hadana ee ka dabatag in la sameeyo oo meelaha qaar ka dabatag aad sameeyso ayaa wuxuu koortag u noqonaa wax dambo dhici laha ee taas marka halka uga dhamaado amniga magaalada dadka shacabka aad ay u mahadsan yihiin caawo fursadaan raba ruuxiga uga faa'iideysto uga mahadceliyo ee shacab aad fara badan oo gobolka Banaadir ku nool oo waxa jira si qurux badan loo shaqeeyo oo laantood inaan shaqeyn lahayn inta hadda aan gaarnay midna marka aan taabano waxa jira qaraxyo la fashiliyay la fashiliyay jira oo aan dad shacab wax soo gaarsiin oo ciidanka ay fashiliyeen waxaan ku gaarnay waa dadka shacabka ah ee xiriir wanaagsan iyo iskaashi qurux badan la leenahay waan u baahanahay wali waafaan oo la farakamo qorna xiriirka umada Soomaalida oo baahanahay la aantoodna shaqooyinka aan hadda hayno ma sii hayn karno marbana wax u baahanahay in iskaashi wanaagsan dadka la yeelan anaguna waa ku dadaalnaa toobaro iyo wacyi gelin dadka la siina waa jiraan anaga waxaan u dhisan hoggaan community policing waajibkiisu kaliya yahay inuu iskaashiga bulshada iyo ciidanka ka shaqeeyo aad uma santa wagaag daawad waxa soo socdaan barnaamijka fiya qaybtiisii laba tobnaad oo aanu caawo jeerada ku saareyno maxamed muqdisho amniga u diiday sidee amniga gacanta dawladda uu u gali kara kulligeed oo falalkii foosh xumaa dhacay maalmihii dhaweeyd iyo kuwii ka horreeyay baa looga hortaga iyo kuwa kale oo soo socdaba waxaana marti igu ah ikhyaar ayagu xogaal waa arrimahan waxaana muuqata siduu sheegay gaashaan luhuba haddii shacabka magaalada Muqdisho ay la shaqeynayaan ciidamadii amniga si markay dhibaatooyinka ay arkaan dhacaya looga hortago waxaan moodataas inay dad fara badan dhiirigelinaysa in badan halkan waxaan ka dhagaystay dad la shacabka reer Muqdisho ayaa xun oo qarax halkaas uga socda inaad 3 milyan iyo bar Soomaaliyeed aad kulligood burur saxaro la wada marisid oo jiraadu waa xun yihiin waxaa ii muuqata arrintaas inay maaragtay gaf tahay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ama gobollada kale waxay rabaan inay subaxii soo toosaan ubadkooda iskuulo aadaan ayagoo ay shaqaystaan duhurkii guryahooda ay yimaadaan dabadeedna ay nabad ku noolaadaan casarkiina ay shaah iyo sheeko u tagaan magaalooyin kalena waa saas oo kale wax la isdhaahir yahay ma jirto laakiin dad baan doonaynin inay meeshaanu nabad noqoto ummadaanu cagaheeda ku istaagto وهجاج إسماعيل عبار بدأ جيسنا يسيطر يها يا أمباستور كبا محاكا جبحي مسألة سؤال وين يساوي هذا شقين تا يو كذا حيس الشعب كصومالي هذا مقدش كنول يو وليبا إذا ماذا أمريكا أنك كلا مكوم وقتا لرجلين سمرت هاي إن أي إذا ماذا أمريكا أي فشليان فرالدم بيديو أنا مرة كبدن أنت بدن صحافة دولار صوبن لكن لكن ay ku guuleystaan aysan u arkeenin lagu abaalmariyo balse ay tahay waajib ay gudanayeen dadka maasanta shaki kuma jiro in waxaan aragnaa 19 ama 20 wax ka yar falalka maaragtay amni darre ay maleegan kooxda shabaab ayaa u suurtagala kuwaas oo qabsaday miidiyaha 19 in laga hortago waa suurtagal waxaanan hubaa dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee ciidanka amniga inay yihiin dad geesiyaal ah u babac dhiga kooxda Al-Shabaab balse aanay inta badan helin xogta ay maaratay ay ku shaqo tagi lahaayeen aanay helin waxaan hubaa hadii ay heli lahaayeen inay meesha ay joogan ugu tagi lahaayeen hadan taas uga baxo waxaa lagu celceliyay maxaa magaalada Muqdisho nabadda u diiday oo Soomaaliya goboladeeda kale oo dhan sida Muqdisho ay maaratay u dhibaataysan tahay ma kooxdan nabadiidka ah ee falalka dambi uga geystaan marka hadii aan si kooban uga jawaabo
وحوي سؤالش سوحي تحي سنة كي لبده يكون إسقال تونك قبل كبنادر دولة ده وحي كس وحي وح كسو حروتي سدح بقول يلا بعتن مليون أو دولار لعج أو لوجا قاعدة عشور عشور تصلق قاعدة شعبك قبل كبنادر هدي لبعتن إيشان بقول كي بكم بدأ لو أو مارثي لو ألوكيت جرين لها أما لو وعين لها تنك سوق ده أبنك قبل كبنادر وحوالها إن مورارك إذا كانوا ملفي عن جاري لها أمنجنا مشهد وجوه ملك صريح وتجي لها بلسي هدي أن سكال أولي جوابت سؤاشة الاسويدية أمنج جديد قبل كبنادر وحيتها سوماليا وحين قادتي فدرال سيستم قبل كبنادر وقبل ككلية عن لحين فدرال سيستم قبل هذا كلا وحيشان مارتي مامول أي قوني وأي هذا يأمنجو ذا يقول تشلان إلا ما له له محنكو إلى هذا استيد بنادر أي ليلة وكمد دولة لها حبناها كدولة فدرال كأ oo ayaga ay hoodan ay ka tashtaan amnigooda ay ka tashtaan way adkaanaysa in kooxda shabaab laga adkaado waxaan maxaa taas u leeyahay taas waxaan u leeyahay hadii aad aad fiiriso mar walba oo fal dambiyeed noocaan oo kala u dhaco waxa bilaabata far isku fiiq yaa iskala dambigi yaa la wala xisaabtan wasaaradda amniga iskale mataliska booliska iskale mataliska nabad sugida iskale ma militariga iskale ma wasaaradda gashaandiga iskale ma ra'iisul wasaaraha iskale ma madaxweynaha iskale cid maanta ku sheegi karta malaha ilaa laga helo qof loogala xisaabtamo falalka amni darre ee gobolka banaadir ka dhaca lagu loo xisaabtamo hadii qofkaas wax ka qaban waayena shaqadiisa uu ku waayo waxa far isku fiiqa meeshaada ayay taagnaanaysa case in point hadii oo kaliya gudoomiyaha gobolka banaadir duqo magaalada muqdisho la hoos geeyo amniga gobolka banaadir waxaa hubaal ah inuu shaqadiisa qabsan lahaa amnigana meesha maanta uu joogo meel ka fiican uu gaari lahaa taliskii booliiska soomaaliya oo dhan ayaa jooga maxaan ku yiraahdaa magaalada muqdisho oo aan ka talin meel kale ay ka taliyaan aanay jirin waxaa jooga maxaan ku yiraahdaa 17 degmo oo leh 17 tali saldhig oo midkiiba maaratay 87 ciidan booliis ay u qoran tahay isla xisaabtan ayaan jirin isla xisaabtankii ayaa meesha ka maqan ilama state lord dhiso maamul loo sameeyo gobolka banaadirna arintaas waxay adka waxay aan doontaa mid adag su'aal waxa rabaa halkaas inaan ka dhex galo wax laga yaabaa dad fara badan inay ku dhawaaqaan ama ay fahmi la yihiin waxa ka dhaxeeya in banaadir state lord dhiso ay ka mid noqoto maamul goboleedka dalka ka jira oo xaqoodii ay helaan political representation hadalka ayuu halka lugtu ku hayaan u maleynaya iyo amniga oo la sugo waa maxay xiriirka ka dhaxeeya isleedahay hadday dadkan ku noolaan lahaayeen magaalo kale ammaan bay u baahan yihiin hadday Muqdisho ku nool yihiin ammaan bay u baahan yihiin in siyaasadii laga shaqeeyo oo dadkan ay helaan maxaa la yiraahdaa qof ay soo doortaan oo ayaga matala waa arrin kale oo gooni ah maxaa isugu dhex qoosheysaa baa leedahay xiriirku soo waa maxay عبد الحفيد واحد جرو ماشي واحد كجرو وا responsibility vacuum سيد عن شيء هذا الكهور رينا مر والبق وفرد بيد نوع عن ودعاء ما أي دبعتك هذا عبد جبر كبنادر وحاب بلعبة فرس كفيخ ست هاس لوج مارمو وإن جبر كبنادر ويشا استيت فدرالا والله بدا استيت ذكر هذا الكجرو سي وعسجا أمن جيسا يدقاله جيسا يوم حنقول هذا constitutional rights كلية شعب جبر كبنادر membership كلية فدرالين تأهلان taas markay timaado waxa hubaal ah in amniga maanta meesha uu joogo meel ka fiican u tagay laakiin inta uu jiro responsibility vacuum ku jiro waxaan waade faras ku fiiqa mataliyaha booliska farta lagu fiiqa mataliyaha masuulka farta lagu fiiqa gudoomiyaha gobolka yaa farta lagu fiiqa maanta amniga magaalada Muqdisho masuulka mi cid sheegi karta ma jirto waa waasanta Ismaaciil kaashan la saadiq faras ku fiiq waa dhac markay dhibaato dhacdo afkaaga adiga adaa joog ku aaday ku hadlimayno yaa mas'uulka amniga magaalada Muqdisho maad santahay horta Ismaaciil waxa fiicnayd nin ciidan ka soo shaqeeyay sida uu sheegay kulliina loo heli karo cadeyntiisana ciidan ka soo shaqeeyay waaye marka waxa fiicnaan lahayd wixii tala iyo tusaale uu hayo wax ku kordhin karo isleeyahay waxba ku hagaagaya sifa aan siiqadaan ahayn inuu maro mana aqaano sababta qof national intelligence ka soo shaqeeyay oo haddana isla wixii lidkeedii ka shaqeynayo oo haddana ka waramayo ka soo sheekeyna sheeko aan fahmay maaha laakiin waxa in la saxo haddii ujeedkeenu uu yahay pointigan u socono wixii in la saxo waa naqaanaa meesha wax lagu saxo anoo la rabin kaliya xogta gudbin kara waa talada waa dhiibi karaa
لكن ما أنا يلا يمر ربو أنه وحبا كعياري وحي أكسو شقيسة ديبو بربرونيسة تاصل كاسان أغبا حيا مر ربنا كسي ديرا دو أرهم برايفاسي أه لكن مركان الله بانو مغالا دا مقدشو إيا مقام كي ذا أنو سياسي مي هي سياسة دا كما هاليو لكن قلب كساقالات دستور كايا مقام كعاسبة دا كهاليو إساقا أنا فريا مقام كعاسبة دا يسيدو إن نقونا يسو لكن برامج كان هدا عن كهاليو أمني مغالا دا مقدشو عنو كهاليو أنو بسو كوبيبا حي مقدشو وقرا حيا بدانته مغالوين كري مقدشو عاسمة دي دلك مقدشو هوي دي دلك مقدشو مرايه دي وماشي دقاله دلك يهلي وماشي حرومه الدولد ودن اي وزارات كستا اي حروم كستو مهيم اي دقنتا سفاردها عالمك اي دقنهين مركا قفك الربان كو يرينو اي ميج كدلك حميه مقدشو حمينه وقفلنا نيسا سادق لان هذا كاش هراو تيري وات كون نغطي مرلا بات رالي هوان كان حقالو سواشان كو يجي وحايا هيد مركي لباتا يدعضو اسماعيل وحو كو اذين ايا ان اي سنجرنين علم سوريا دا سيب السفق عام قوني وقار دم جرتو فر اسكوفيق باجرتو واسو اسو هذا الكور لقايا يا مسؤول كا قرح يدانو مركا يدعانو مسؤول قاضي سيكال هدان كولو هو ابنغا مقالة مقدشي يا كمسؤول اه ايو كو ويديني اسماعيل ما داما اي سنجرنين عد قارة او حلق قاضي سا مركا يدواتا لعضو ما هيدا نسا با ما اذينكا او بوليسكي با مردوقا مقالة دي با يا كمسؤولة سؤال شخص ما ليبي خوته لك جواب تي هذا هو ليبي جوما هلا كين وحقصب أهين أنا سيفي على فهمه أن وحي ريليت لا ماشة كشيء وهاي عبارة عن دقيس سنة هي وحبا لقسي هذا بوينتيال لحريرة حنو بعنا بوينتيال شيء لقسي ريليت كبوينتي عن لحريرة إنا شيء مركا تاسو سوجوا بكل عبارة مايو أمني جن مقال ذا وحكي لا هدي قفكين قرنيا أوجرو وحجر حير كنا بقدر جودي دلك oo ka waramay nabadgelyada guud iyo cid mas'uuliyadeeda leh ee sida xeerkii hore u yaalay dawladda markay unitary system ka ahayd federaalka ka hor aha ee mas'uuliyadda gobolka ayaa la weydiinayaa gudoomiyaha gobolka qaadanaya laakiin wuxuu kula xisaabtamayaa ciidanka gobolkaas jooga ciidanka nabadgelyada guud sharciga xeerka nabadgelyada guud mas'uuliyadda wuxuu saarayaa ciidanka booliska gudaha ku jira oo magaaladaas ka shaqeynaya hadii waxa laga shaqeynayo ay tahay xuduudaha iyo daafaha magaalooyinka ka baxsanna ciidanka xogga dalka mas'uuliyadda yeelanaya ee marka aan magaalada joogno ee mas'uulka ugu sareeya gobolku noqonaya marka gobolada kala dalka kale ta lamida laakiin booliska meesha jooga oo ka shaqeynaya ayaa mas'uuliyadda ugu ballaaran ee sugista amniga iyo sugista xasiloonida iyo nabadgelyada nafta iyo maalka muwaadiniinta ciidanka booliska Soomaaliyeed iska leh daawadayaashana sidoo kale umad cilina gabagabadii baan ku dhownahay waxaan jecelahay inaan ambassador Cali markaan soo geliyo oo weydiiyo markaad ambassador eegtid qaraxyadii maalmihii dhaweey dhacayay haddii aan lahayd kuwii xabsiga dhe haddii aan lahayd hotel kuwii ka dhacay waxa la midka maxaad is leedahay waa laga bartay adigoo barbar dhigaya meesha xaaladda dalku ay marayso meesha laga yimid iyo dadaalka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ugu jiran ee amniga sugan maxaa laga baran karaa waa is leedahay waxa laga eegi karaa markaad fiirisid magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidan booliis, ciidan military, ciidan asluub, ciidan private security, ciidan qamisoom, ciidan garacsadu leedahay, ciidan libaanada gaarsiiya. Waxa weeye waxa laga baran karaa waxyaabaha in wadanka in caasimadda Muqdisho ay tahay meel fudud ah, meel aan kala dambeyn lahayn, meel aan xildhibaan sharci, meel aan ganacsadaha sharci qaban. meel aan wasiirka shaqada meel ma taqaanaa waxaa laga baran karaa dhibaatada socota inay tahay dhibaato aan dadka uga hubeysan ee qof kasta naftiisa goormee shacabka la wargeyn doonaa marka waxa weeye siyaasad kama dayin waxaan ka dayaynaa haddii isniin la joogo waa in talaado loo diyaar garooba haddii talaado la joogo waa in arbaca loo diyaar garooba anigu waxa iga yeebiyo aan la yaabanay ilaa hadda sidee xil dhibaanada waddanku aanay ula xisaabtami karin saraakiisha sidee aan saraakiisha amniga aan shaqada lagu kala qaybin karin maxaa keenay in militarigu magaalada iska dhex deganaado maxaa keenay ciidamada dawladdu in magaalada ku dhex dagaalamaan maxaa keenay haddii shacabka la dhibaateeyo inaan loo mataqaana aan qofka dhibaateeyey markiiba qiil loo sameynayo marka walaal waxa weeye barnaamijka aan soo diyaarsan universal ahaan waa fiican yahay waa barnaamij la rabo maadaama amniga dhaqaalaha ku xiran cadaaladda ku xiran nolosha ku xiran horumarka ku xiran haddaanay amniga aanu laga shaqeyn
marka way dadku waxan waxay ka baranayaan markasta waxay dareemayaan in iyagu yihiin dulmanayaash hadda xeeb baa la weeraray elite baa la weeraray shacab dhan baa la weeraray wax reaction ah oo heer dowladeed ah iyo heer baarlamaan iyo heer ganacsato ah saxaafadda kama arkin marka anigu markaan ka hadlayo mataqaana dowlad wanaaga good governor oo adduunyada kale aan fiirinayn waxa weeye qofka muwaadinka ah wax ka muhiimsan ma jiro waxaa loo tartamayaa sida qalbiga muwaadinka loola wareegi lahaa soomaaliyana waxay ku tartamaysaa sida qalbiga reerkiisa iyo siyaasigiisa ula wareegi lahaa marka dadkan ilaa hadda waxun baran baan aaminsan anugu umaadsan tahay waxaa xusid mudan isla xisaabta la-aan baa jirta waxaanu arkaynay maalmahan mas-uuliyiin ka tirsan dabcan wasaaradda caafimaadka oo qaarkood maxkamada lasoo istaajinayay iyo kuwo kale marka waxyaalo badan baa isdhaba socda bigjarku dhinacyo fara badan buu leeyahy waa maadsan tahay haddaan dib ugu noqdo ismaaciil markaan ismaaciil waxaa dhacday inta badan siyaasadda soomaaliya si fiican baad la socotaa mathalan qof baa wuxuu ahaa wasiir oo kale kasoo qaad dowladdaas ayuu caawinayo garab taagnaayo taageeraya siyaasadeeda maalinta xilkaa laga qaado wixii uu dhisayay ayuu duminayaa waxa uu ku leeyahay gaashaanluhu adigoo soo shaqeeyey waxaan dhisaysay shalay ood ku faanaysay maxaad u duminaysaa ayuu kugu eedanayaa waa suu hadalka u dhigay maxaa ka leeda arrinta adigu saaxiibkay gaashaanla saadiq waxaan u malaynayaa in xoogaa maaragtay xuseen fahmin waxa aniga aan ka hadlaayo sababtoo aniga waxaan ka hadlaayo wax oo national secrecy ama maaragtay xog qaran ay leedahay oo aan ogahay oo aan sheegay meesha kama jiraan waxaan ka hadlay waxay ahayd daldaloolada jiro iyo sida loo sixi karo problemka jiro iyo waxa uu noqon karo maaragtay in lagu xaliyo problemkaas unbaan ka hadlay laakiin saadiq waxaad moodaa in si meel kale uu maaragtay wax ka fiirinayo si kale uga caraysan yahay intaasaan uga baxayaa sideedana waxa waaye marka aad dowlad usoo shaqaysid maxaan ku yihahdaa gaar ahaan hay-adaha amniga qofka waxa uu shaqada ka tagaa isagoo xog badan hayo xogaha ay haysana waxay noqdaan saddex mid mid inay ahaato xog qaranka uu leeyahay oo aad ku dhaaratay inaad xafido oo aad qabriga la gelayso iyo xogo kale oo maaragtay oo aan wax badan macno badan aan samaynaynin oo marka aad clearancy maaragtay clearancy la siiyo waxaa la yihahdo maaragtay laga saaro inay sir ahayn sida aad ka aragtaan wadamada horumaray oo dhan iyo xoogo kale maaragtay iska general marka inta aan maaragtay aan shaqada kasoo maqanayna weligay kama hadal kamana sheekayn xog qaran oo maaragtay sirteeda aniga aan ogahay maxaan umalaynayaa saadiqna un rayeen boliis waaye meesha aan ka imid meesha uu joogana maaragtay waa ma fahmi karaan qiyaasaya marka taasaa ugu baxaya maadsan tahay waxaan rabaa saadiq inaan adiga fursad ku siiyo markaan waxaa ku daawanaya dad fara badan oo soomaaliya oo tv an ku xiran waa maxay waxa aad ka codsanaysid bulshada soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogta warbaahinta dadka social mediaha iyagu waxay doonaan ku qora oo aan xil iska saarayn dadkoodii iyo dalkoodii markaad eegtid waa maxay waxaad dadweynaha ka codsanaysaan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa si idinkuna ay hawshiinnu idinkugu fudaato ummadduna ay u noqoto indhihii iyo dhegihii ciidamada ammaanka si dalkeennu uu nabad u noqdo waa maadsanta cabdixafiid waa barnaamij aad u wanaagsan waana meesha ugu muhiimsan aan isdhihi karaa wixii caawa aan soo lafagureynay gabagabadeedii inaanu horta dadka gaarsiino waxaan uga baahannahay iyo messagekeena marka aan ka bilaabo waa qaybsanayaa qaybta koowaad waxaan ka bilaabayaa innagaan hadda wada hadlayna waxaan rabaa in aan xisaabta ku darsano oo aan ogaano horta meesha aan ka hadlayna waa dalkeennii soomaaliya marka waxaa jirta jumlad dhahaysa ul aan ul lagu cabiro loo helin ama waa dheerataa ama waa gaabataa oo micnaheedu tahay marka aad soomaaliya iyo nidaamka dowliga iyo ciidamada ammaanka iyo sida loo shaqeynayo aan rabno inaan miiska soo saarno oo aan la fagurno oo aan saxno waxaan u baahannahay inaan soo helno horta dal kale oo intaasuu sano dagaalo sokeeye kusoo jiray marka uu kasoo baxo soo hanaqaaday nidaamka dowliga u bilowdana ay argagixiso ka kacdo hotbed tirror nooday sida 2011 dalku siduu ahaa laga soo celiyey nidaamkiisii hore ka guuray waa saddex dhibaato dal post conflict area ah hotbed tirror noqday hadda nidaamkiisii unitary systemka ahaa ka guuray oo federal system u guuraya marka indhahaas cabirkaas inaan saarno ayaa fiican oo dal noocaasoo kaleeta caalamka intaan kasoo helno aan la sinno dalkeena markaasaan ogaan karnaa
إن أي عيدن كانوا ليتان إن أنا نقول حنا إن نظام كو قلدين تاس تاس أنا وبحياة ما كان الله أفتوتن ومدة صوماليات وشرف يكرامه يعيش النجمدان أنا جو حنا من زنا هاي شقوين كحد عن هاي النو يقف قصة أنا إلى مده هو ذلك إلى الجوجا on feel practically كل حجرة واحد ذلك كنا عيا وحنا من زنا هاي ذلك صوماليات وين جرب استاجين وين عاويين سهيل يهوله النوع عاويين لو جرب استاجين وايو دعذة كست أو دعذة وحن إسكاش قروح بدن أو شعبك على الله إنهاي أيها سبب نقدر نتيجة دي سينا نجارنا أو نحكه لنا سيدا سيلا أجد ومدى سوامالي دو حنجار سينا عاو فرصدنا نقفة إلي سنة إن آن مروا البفان والفرا كما قدنا آن أباهان هاي قرب استاج ومدى إن شرفت يعيسي قاله وايو أرقاق حسودو ومروا البوحي حوق سارتين قصارها كرلسو أو أي موجيان جريتان كودة سيدا قلوف عقاد يدو حدا كسعودا أو عيدن كحوق دالكو أي وضان ay sabab u noqdeen argagixisadii ay soo buuxiso gobolada ka guuraan sida gobolka Hirshabeelle oo kale ay xoog saaraan sida hadda xogahi ciidanka xogga dalka ay soo bandhigeen oo kale marka waxa soo dhan waxay sabab u noqonayaan in aan helno iskaashi aanu dadkeena leena waa leenahay laakiin waxaan rumaynaa si adkeyno umadana waxaan ka codsanaa in ciidamada amaanka ciidanka xogga dalka hay'adaha kale ee amaanka ciidamada qaranka nidaamka dawladda ay garab istaagaan la shaqeeyaan waayo argagixisadu xoogi kaliya isticmaalaysa markaan u laabto meediyaha ama saxaafada waxaan raahnaa jumlad yar waxa iska jirta iska universal adduunka oo laga isticmaalo leeyahay western media batteries as oo dalka meediyeena dhalinyaradeena warbaahintu inay ku baraarugaan rag iyo dumar balaha warbaahinta ka shaqeynaya door nadiif ah oo shariif ah ayay dalkan ka qaateen dowladiskiisi saasoo kale waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna ujeedkoodii ajendahooda gaarsiiyaan in dalka meediyisa qurxoon la soo bandhigo hawlgallada hadda magaalada ka dhaca ama qaraxyada magaalada ka dhaca markii wax dhacaan saxaafadu waxay inta badan xoog saaray jirtay inay graphic photos dadku soo bandhigaan oo meeshii tagaan oo qof aad u dhaawacan oo gurmad degdeg u baahan markiiba sawirku ka muhiimsan yahay soo snap gareeyaan marka arintaas siyaasad baan qaadanay inaysan dhicin in dadkii oo graphic photos aan loo gudbinin laakiin tiradii dadku ay helaan oo helaan wixii meesha ka dhacay sida ay tahay marka saxaafadda waxaan ka codsanaa ugu dambeyn ku soo gabagabeynaa in ay dadkooda dalkooda ugu shaqeeyaan sida ciidamada amaanku ama ciidanka qaranku ay u shaqeeyaan si la mid ah in saxaafadu ay u shaqeyso oo ay garab istaagto oo ay wararka wanaagsan iyo quruxda iyo meelaha dabka wanaagsan ay soo bandhigaan agaagtaada waa mahadsantahay waa mahadsantahay waqtiga ayaa yaryaraya waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeyno barnaamijkeena caawa efiye waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo ambassador caalim iyo weliba ismaaciil cusmaan oo qeyb ka ahaa waxaan kaloo jeclaan u mahadceliyo gaashaan la saadiq oo isagu laftigiisu afhayeenka ciidamada booliiska ahaa barnaamijkan caawa nagala qeyb qaatay waxaana xaqiiqa oo muuqata in uu miidiyuhu awood uu leeyahay waxna uu ku dhiso waxna uu ku demiyo laakiin maalin kale un baanu ka dooli doonaa haddii laha yidhaahdo in warbaahintu ay hesho si xora ay wixii soo dhacay ay usoo duubto oo xogta rasmiga ay soo gudbiso iyo in sawiro foolxun oo hooyo soomaalida caloosha soo jeedo dunida loo gudbiyo oo dabadeedna intay googleka galaan ay noo noqoto taariikh maxayto dhiig ku daatay shaarcad oo kale ay noo noqoto adaa ka mas-uula dadkaagii dalkaagiina weeye saddexdiinuba waa mahadsantihiin waqtiga ayuu eryanaya awgeedeen halkaas jeclaan kusoo gabagabeeyo studio t v ga universal caawa waxaa jooga barnaamijka qeyb ka ahaa ustaad maxamed biibaaye sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa injineer cali naaji waxaa studiana magaalada muqdisho joogay oo barnaamijkan lafdhabar ahaa guuleed qaaray iyo weliba wariya nuurdiin culjoog oo qeyb ka ahaa warbixintii koobreed waxaa noo soo diray cabdiciis okay oo nooga mahad celinayno waxaa barnaamijka idiin soo saaray cabdulla mudhir waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdixafiin maxamuud jaamac daadan maan deeq waxba ku taraynin dhibaatadeeda ka qeyb qaadan waa mahadsantihiin.